magalada jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa laga tukaday salaada ciidul fidrigq kumanaan shacabka caasimadda ku dhaqan ayaa ku tukaday garoonka jigjiga stadium kaas oo ay soo buux dhaafiyeen dadka deegaanka oo dhashay iyo qoomiyadaha kale ee muslimiinta ay ku nool magalada jigjiga waxaa shacabka salaada ciidul fidrigq kala soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka madaxweyne mustafa oo shacabka la hadlay ayaa ugu horeen u duceeyay walaalaha falastiin inuu ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysato isla markaana sidoo kale wuxuu shacabka u sheegay inaanay maanta ahayn maalin siyaasad laga hadlo sidoo kale wuxuu madaxweynaha u duceeyay ciidamada deegaanka ee ku sugan goobaha furumaha iyo weliba barakacyaasha ku nool xeryaha qaxootiga ee qoloji waxauna shacabweynaha deegaanka soomaalida iyo ummadda muslimiinta madaxweynaha ugu hambaliyey maalintani farxadda leh ee ciidul fidriga gaar ahaan kuwa cididiga adag uu ku haysto falastiin inay daraa dhibaatooyinka haysteen nin ilaahay rabbiga bishan barakaysanayna kasoo guurnaa iyo hawadaanta uu kala dulqaado culayska haysta waxaa kaloo inaga ilaahay aan uga baryayaa inuu arka roob iyo sadaqo ina siiyo fagaaraan maanta aan isugu nimid maaha kii aynu siyaasadin harhadda maanta aynu ku joogna islaamka inaynu xoojino ashcaartayda muujino way tahay ujeedadu wixii siyaasad iyo hadal ku saabsan telefishinka iyo habeenimaana waa lala fadhiyaa midnimo shacaab iyo midnimo deegaankeenna midnimadaas maaha midnimo siyaasiyiin lama laha siyaasiyiinta marna ma midoobayaan taniya maayama haddii ay siyaasadu jirto dad is eryanaya oo kuraas isku eryanaya oo isdacaayadeynaya oo hadlaya oo kani kanudiye leh dowlad iyo mucaaradu way kacayaan taasoo kale kala qaybsanaan bulsho ma ahay wanaanta siyaasadu u dhisan tahay laakiin shacabku inay iyagu ay fahmaan taas dadkaas siyaasiyiintu waxay isku eryanayaan fahmaan iyadoo dhashay iyadoo walaalaha ayna kaga hor imanin dabaca siyaasiyiinta kuwa dardaarmaya mar kale ilaahay ciid wanaagsan tana aynooga dhigo ciid nabadeed ilaahay aynooga dhigo raxmadiisa ilaahayna siiyo inta dhibaataysa ilaahay ka dulqaado ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ciidan ugu duceeyo ciidamada deegaankeenna nation deegaankeenna ee difaacaya dalkooda ee dhiigooda u horaya ee dhibaatooyinda kasoo gaarayso ee qaarkood aan ciidi karin maanta iyagu in maaragtay aynu kulligeed xusuusnaano ammaanta iyo wanaagga inaga mudan yihiinna aynu ogaano waxaa kaloo ducaynayaa barakacyaasha iyo dadka baahan ee meel walba iyagu dhaafdaarsan oo haddii ilaahay awood noo siiyo aynu dhammayno sidaa iyo ciid wanaagsan kuwada ciida ii wanaagsan ugu dambeyntii tv ga star ayaa shacabka deegaanka la qaybsaday dareenkooda farxadeed waxayna shacabka inta badan u duceynayeen walaalaha falastiin inuu ilaahay dhibaatada ka qaado sidoo kale waxayna la wadaageen dareenkooda farxadeed iyo cidda ay halkaa ka salaami lahaayeen ragga waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan gaar ahaan ummadda soomaalida gaar ahaan dadka nagula nool deegaanka soomaalida waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ciid mubaarak kulli caam waantum bikhayr waxaan kaloona halkan uga ducaynayaa oon rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto fursaddan ciidda walaalihiina muslimiinta ay dhibaatada haysato inuu ilaahay uu ka qaado dhibaatadaas ugana gargaaro dadka yuhuudda ee masaajidka barakaysan ee alaqsa mar kasta ku duulaya ugu dambeyn halkan waxaan uga dirayaa tahniyad hambalyada ciidul fitrigana uga faa'iidaysanaya bahda star t v ee fursadda ii siisay maanta inaan halkan aan ka hadlo inta muuqaalka iyo muuqaalkayga garanaysa ugu horeeyaan xaaskayga qaaliga jowhara iyo ciyaalkayga sidoo kale asxaabtayda waxa ugu horeeyo khadar cabdirasaaq axmed labadiisa xaas iyo sidoo kale awlaadiisa sidoo kale waalidkayga dhammaantood ugu horeeyaan hooyo caashi ibraahim adeero cumar madar iyo aabe ismaaciil madar iyo dhammaan intaa walaalahaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdisaax maxamed yaasiin waxaan ummadda islaamka u rajaynayaa ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummadda soomaaliyeed dhammaanta waa salaamay ummaddana maxamed
ummad mudan maxaad oo dhan kullu aanantum bil khayr ban leenahay ma sha Allah walaalayaashay dalka duubayo dhamaantii waad mahadsantiin baan leeyahay hooyaday macaan dhamaan kullu aanantum bil khayr nabad ku dhiiraan leeyahay ciid mubaarak kullu aanantum bil khayr ruuxaan ka salaamayaa ehelkayga iyo faamiligayga qaraabadayda asxaabtayda waan ku faraxsanahay inaan maanta halkan ku ciido oo ku faraxsanahay inaan halkan maanta ku ciido dhammaan muslimiinta oo dhan ciid wanaagsan baan leeyahay raxmaan raxiim magacaygu waa min cabdi ismaaciil waxaan ka salaamayaa xaggan hooyada iyo aabbahay waxaan kaloo diray walaalahay falastiinta ilaahay inuu garab galo asalaamu calaykum waraxmatullaah ismaaciil yaasiin star tv jigjiga awlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanee ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group